ها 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 يقول بشوك بقى لايف كيا جوغا ساكا لايف كا لايف كيا جوغا لايف كيا جوغا لايف كا لايف كيا جوغا ودا المجاهد ودا الوداد هاي اصحابتي دي انما دي قارقة ماية انما دي سمال لان هبلي سمال لان ادي قرها ماية يا جوغا يا جوغا يا جوغا يا جوغا يا جوغا لايف يا جوغا لايف كا لايف يا جوغا يا جوغا لايف كا لايف يا جوغا يا جوغا لايف كا هلا شير غريو كوموتينا لاغا بخيو يا جوغا ساكا صباح وناكسن برتي دي با كو نبد قبا ان كو وناكسن هي هي لايف يا جوغا يا جوغا لايف كان كوسو بود وا كو انما دي وا كو سو غلاي و احمد اسمان قحنوب جلنبول يا احمد meel ka taakira joogtaan qolqoto iyo qurbo joog ma hal sheer garay ku mutinaha laga bixiyo waa boqorkii dhalinyarada Soomaaliland bariga galbeedba Soomaaliland iyo gobolka Togdheer ba qolqoto iyo qurbo joog ba boqorkii dhalinyarada Soomaaliland Ahmed Usmaan Gaxnuug Janambool iyo Ahmed Deeq halkii ku nabad qaba Ilaahay ba boqore hal sheer garay ku mutinaha laga bixiyo en maanta waxaan ka hadlayaa aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa horta asxaabtayda iyo dhamaan reer Soomaaliland qolqoto iyo qurbo joog ba akana hor dhacna najidooyinka hor dhaca anigu waxaan ka hadlaa qaranimada Soomaaliland mar walba labada qof ee Soomaaliland taageersan u baan raaca qabiilka la isku gartaa la yiri waxaan leeyahay Soomaaliland inooma cusba abaaruhu colaaduhu inooma cusba dawladda lixdankii ku dhacday ceelka ee aynu nafya maalba u huray ee guryihii burcaya hargeysa iyo berberaba ka dhaqaaqday iyo Soomaaliland bar iyo galbeedba een si gobolnimo leh ayaynu nafya maalba ugu hurnay madaqadeenu ku jirnaa waa madaqad aan kuraasada geeska Afrika laga degin waa madaqad een kursiga aan cidi ka degin oo dhig ku daato meesha lagu qaatay maanta wax la soo gol yahay waa Soomaaliland waxaan leeyahay xukuumadda Soomaaliland wax looga baahan yahay saami qaybsi buuxa bar iyo galbeed gudaha iyo dibadba arrimaha dibadda arrimaha gudaha in dirtir la geliyo hadaan nahay qolada qurba joogta لا يلا باتنا كتون استديو تبان كمي نبتقلية السمالي لان قرن ماذا انتا وان الله دبس عنا ديار بانو لان هاي لما ان قرن كسمالي وان بانو ديار لان هاي هبلي قالي قانا وقوة صوت قلي وحان لا يهي ان قف كستو السمالي لان عد ومقدشو عرراء اما قروا السمالي لانو توتين ميسو حداي بيلت هاي يا حداي دفرا كتيري سيهيم انتا سانك كبحي qaranimada Soomaaliland horaa looga wada hadlay beelaha Soomaaliland bar iyo galbeed ba shirkii burco 1990kii iyo shirkii boorame 1993 ama 1990kii inay yaro dhalinyarada ma lahayn markaynu isu eegno maxaynu maanta faa'iidnay waxyaab badan baynu faa'iidnay waxaanu faa'iidnay madaxweynahaynu bedeli karno madaxweynaha ku xigeenkaynu bedeli karno gudoomiyaha baarlamaankaynu bedeli karno golaha deegaankaynu bedeli karno gudoomiyaasha xisbiyada inuu bedeli karno aad iyo aad baan uga xumahay dagaalka wax lagu farxo maaha meelaha inagu xareereysan oo kale ma jecli sida Ethiopia Djibouti xuduudka Yemeneed aynu wada leenahay cadan oo kale Yemen oo agteenaaba gubanaysa iminka jibjibay ka qaraxday ilaahay dababka haynaga qaboojiyo Soomaaliland wali lama atraafin haddaynu eegno inta yar ee tijaarta iyo inta dawladda u shaqeysa iyo inta xisbiyada iyo inta goolaha deegaanka ku jirta Soomaaliland way fara badan tahay
wax soo saar baan uga baahan yahay adduunka lama aba qof shaqadu yaqaan geeli baa laga soo yaacay arigii baa laga soo yaacay lo'dii baa laga soo yaacay magaalooyinka iyo tuulooyinka baa la isugu yimi aad iyo aad waxaan u salaamayaa asxaabteyda iyo reer Somaliland waxaan kaloo salaamayaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Somaliland ciidanka qaranku dalka uu ku filan yahay aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore kulli haddaan nahay reer Somaliland oo ku hadlaya codka dhalinyarada Somaliland oo qolqotoog iyo qurbatoog baa dhiig islaameed iyo xoolo islaameed toona reer Somaliland ma rabaan haddaan nahay qaranka Somaliland dhiig Soomaaliyeedna ma rabno iyo hanti Soomaaliyeed laakiin haddii beesha caalamku ay ka dhaga adeegaan tiraabka Somaliland waa la iska heli doonaa lixdankiiba waanu helay iyadoo Itoobiyaani dowlad ahayn Jabuuti ahayn Kiiniya ahayn Afrika iyo Aasiyaba aanay ahayn baanu xornimada qaadanay horaanu u horseednay oo hordhacaanu ku ahayn shantii Soomaaliya haddaan nahay Somaliland iyo dowladdii Soomaaliyaba waa la isku afkaran waayey shantii kaleba way kala yaaceen maanta Soomaaliya dowladdi kama jirto meel wixii Soomaaliya isku oran jiray heykal dowladeed Somaliland baa jirta oo laygu gardaadiyo laygu ababiyey midiga baxaysana maaha waxaanan ku soo hadlayaana qeyro maaha qurbajoognimana maaha qolqotoog iyo qurbajoogba waa nahay dalka kamaan dhoofina waanu shaqo tagay dagaalkii beela anigu maan gelin halkankii waan ka soo qayb qaatay 58-kii ilaa aydhaydhkii unbuu deegaradkayga xoog galay ahaa xabada ugu horeysa xeradii heeyare ee SNM baan ka riday xeryahan joog jiray xeradii heeyare la jiida habuura inaad dantan iyo war abraan kalcas jiidahaasan anigu joogay intii dambena waxaan ahay gudoomiye jid gooyada ee sahanka ee Somaliland ee aagga bari xukuumaddii gacan kurimiska ahayd ee Muqdisho waxay ku xisaabtamaysay burco inaan lagaga xoog roonaan SNM inaan burco lagaga xoog ilaa dalka Jabuuti iyo Itoobiya lagama soo duulay kolayada iyo sangaruurada iyo faqashta Muqdisho laga soo dirayay wuxuu yidhi Gaxmed Maxamed Cabsiye raac weyna Saciid ay adoo ruuxa lagu moodo ruuxaygana qura marka dabar ku cagtay haddii reebayaan waxaan la maray rabariintoodii yaa marka wuxuu raafadii intay qalan lahayd rabad biyay maashar raxmaad intay muddo lahayd reer dhal mowtar jirrug maday raggay sheegayaan taayada ma u raacay huudni maan ka dhalan baa ba'ay ma uga raagayay muu marka gabayga intaa dambaan ka bedelay ruuxa gabay loo kala hoos ka kaftana awoowey gaxnug lahaa marka waxaan ka dhigay raac weyna Saciid ay adoo ruuxa lagu moodo ruuxaygana qura marka dabar ku cagtay haddii reebayaan waxaan la maray rabariintoodii raafa qadaad weyn intay qalan lahayd rabad miyay maashay ruudni maan ka dhalan baa ba'ay Somaliland waa taa gabaygaas wuxuu ku socdaa dadka xunada dowladda shaqtay gacan ku rimiska ma aqoonsani koobka sagaashan kiiba lagu gubay calanka Soomaaliya burco iyo hargeysiyo berbera iyo boorab iyo seyna laascaanood iyo ergaababa Somaliland ma soo noqonayso ka caaji samayno 26-ka Juun nabadgelyada Somaliland 18-ka May midna kama caajisayno qof hunguroday oo hunguri qaaday haddaa aragtaan qof xamar u cararay ama garowga u cararay awalba hunguri baa hayay ee qarannima may ahayn ama Maraykan ha ka yimaado ama Somaliland gudaheedaba ha joogo ama cid uu doono ha noqdo sidii kuwii la sheegay labada nin ahaa lalaha garow way qabteen iyo kii Maraykan ka yimi mid doorasho laga helay qarannimada Somaliland laba reer ma doortaan qaranka Soomaaliland yaan la ceebayn madaxweynayaashii hore iyo ka joogaba waxay ku yimaadeen calaf iyo codka Soomaaliland anigu xukuumadda Soomaaliland wixii ka khaldan waan sheegayaa baarlamaanka iyo guujta wixii ka khaldan iyo xisbiyadaba waan sheegayaa xisbiyada Soomaaliland maanta waxay noqdeen xisbiya aamusan ee mucaaradka sida uu codiyo wadani xisb gudoomiye Faisal Cali Waraabe wuxuu ka dhamaan laayay gudoomiye codgabiga suba salaam iyo hebel baad salaam iyo faqash baad salaamay gudoomiyihii kale wadani ma hadlo kuwii sheeganayay iyaguna xursiyo hadlaya miya aragteen intii uu shaqaysanayuu ku hadli jiray cirro hadlaya miya aragteen marka xusbiga kulmiye wadani u cud qaranka Soomaaliland bay halkaas u gaarsiiyey xusbiyadu qaranka Soomaaliland bay halka ku yimaadeen iyo amarka Ilaahay ayay halka ku yimaadeen xusbiyadu iyo dawladdu baarlamaanku guurtidu golaha deegaanku wuxuuba waxay ku yimaadeen amarka Ilaahay ka sakoona codka Somaliland aad iyo aad aanu aaminsanahay
إلهي يكتاب القرآن كنّي محمد بأشد وقال لا إله إلا هو أشهد أن محمد رسول الله وحن كلو الدولة دي دواقع نقرني مدى سومالي لان هذا يقول وحا إلى الشقية أصحاب تايدا وليبر هير سومالي لان أنا أقول ننقبي على ذي استعميه ننبكميه ننعيل هيميه هير سومالي لان عرية إلتونا نمها يو دولة دي عيال قد علي ونسوء وليني ما أنت قعان تبان يرد سومالي لان بينوغو ترته سيدي عن أمه مولان لهين لانها يقول قبصان لهين سومالي تيدا كلاولا نولان لهين دولة بها تاركا إتوبيا تبوتي een yaban afrika da kale igad asia qaarada yurub qaramada midoobay een waxaanu gudiga dhirsiga ka dhignay inaan xoog saarno mantaqada geeska afrika ayaan hordhac ka nahay hadaan nahay somaliland waxaan hordhac ka nahay doorashooyinka aan kala goyn waxaan hordhac ka nahay madaxweyne la bedelo madaxweyne cusub la keeno madaxweyne somaliland hore uu arkay sir inuu kasoo lugayo madaxtooyada waxaan u sheegayaa beesha caalamka horaan isaga qaadnay anagu afti qaranimada Soomaaliland neef aray iyo neef geel baan ku xoreynay qaranimada Soomaaliland qori aan ka abaan ku xoreynay qaranimada Soomaaliland naf iyo marba waan ugu horay anagaan cidna saaka ku duuleynin qaranimada Soomaaliland waan ku filanahay waanaanu difaacan karnaa shalay beel qura oo isaaqa ayaa iska cilisay oo ayaa iska cilisay sideeda jiriba isaaq ba dawladdu hore riday maanta Soomaaliland oo wada socota uga biqmaayo Soomaalinteeda kale Soomaaliland waa la wada leeyahay Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Goorba iyo Sayla laf calad iyo Ergabo gobolada iyo degmooyinka la iga mare cidda kamid ah gobolkaygu waa Burco gobolkaygu waa Hargeysa iyo Berbera waa Goorba waa Sayla waa laf calad waa Ergabo cidda wada degan ba tola cidda wada degan ba walaala ah cidda wax ka dhaxaya maanta ninka muqdisho jooga ninka gobolada dhexe jooga ninka jubooyinka jooga ninka garowga jooga dee xuduuda naga dhaxayo waa Soomaaliya laakiin Soomaaliland baan wax wadaleen bariga galbeedba ka dareegsan ka gaajooda ka waxaysta ka dhaldhaxaadka ka xayraanka ah ka taajirka ah ka waxaysta inankaasina oo jooga Australia soo dhawow abti aan asxaabtayda hadii goor sheer garanaysay joogta burcaya Soomaaliland iya hargeysiye berberaba ila boorama ila sayla ila las anood ila ergaabo waa soo dhaweynaya waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya gobolnimada ka dhacday ceel afweyn iyo ergaababa nabada lagu qaatay kitaabka quraanka aad iyo aad loo tixgeliyay ama ku hadlaya codka dhalinyarada Soomaaliland anagu waxaan ku soo hadlaa codka dhalinyarada Soomaaliland ee qulqulchoogta iyo codka dhalinyarada Soomaaliland ee qurbaha waxaan ninka soo shaqeeyay Saudi Arabia iyo Abu Dhabi iyo Oman ba waxaan ahay ninka soo shaqeeyay dhamaan Somaliland burcaya hargeysa berbera iyo boorama iyo sayla ila laas aanad ila ergaabo waxaan ahay ninka soo qayb galay halgankii oo inaan yaro dhalinyaro ah ku barbaaray waxaan arki jiray dawladda gacan ku rimiska hayo dadka asalka xareysa afriistii ka nagu ciyaalo dukaan ka nimi ayaa nalaga eegay qurux qurux hortiisa halka bedel guri baan galay guri kala nooga dhaanay waa la soo xori jiray guriya gac daba lagu qoray markii dambe bareegaha la gubay la yiri waa laga soo bilaabay sida bareego kale sida garowga iyo boosaaso iyo reer halka degay dawladda sheegta markii dambe dabka xagan buu soo gaaray waxay noqotay in ay reer Soomaaliland iska baxaan in dalkan la xoreeyo qaranimadii dib loo soo celiyo qaranimada Soomaaliland kuma xudna qof yaro xamaro alada oday xamaro alada oday meel ka qayliya qaranimada Soomaaliland waxa way ka weyday Soomaaliland waxa loo baahan yahay dawladda maanta joogta ka iman doonta wax la wada leeyahay ayaa loo baahan yahay oo bariga galbeedba la wada leeyahay dadka laga tirada badan yahay xaqooda helaan wasiirro maxaan ilaahay dhaxdhaxaada wasiirro laga wada muuqdo madaxweyne laga wada muuqdo madaxweyne ku xigeen lama laga wada muuqdo baarlamaan iyo guurti laga wada muuqdo goola deegaan laga wada muuqdo ayaa loo baahan yahay inaga ayaa is saxayna abaa isna gacanta waxa ugu reer Soomaaliland oo qodob mare laakiin hadalkay isugu dhameeyaan runta laakiin kuwan qodobsi joogaatay wada hadlaan mid baa la qarxiyaa ama 600 qof baa lagu laayaa waxaan hadal ku soo gabagabeynayaa warqad yaro Itoobiya la geeyay warqad yaro qaramada midoobay la geeyay
warqad yaroo carab loola orday madax banaanida somalilan waxba ka bedeli mayso. somalilan ilaahay baa abuurtay, briiskooda ilaahay baa qoray. ummadda islaamka ah ayaanu ka mid nahay iyo reer nebi aadan. cid walba ilaahay cid buu dejiyey. xuduudka somalilan wuxuu ka mid yahay xuduudka jarmalka iyo faransiiska, xuduudada yurub, xuduudada beesha caalamka, xuduudada afrika, xuduudada aasiya ayuu ka mid yahay, iyo xuduudada beesha caalamka. ha la sheergareeyo komitiinaha laga bixiyo waa boqorkii dhallinyarada somalilan. dhanaan bana sidaama dheereeyo ma soo dhacay dhaydakii siday anna iyo cub way karen habartii wala weyn u weynayd iyo ma haddaan wasay waalidiintii buu yidhi. wuxuu yidhi ninkii xareed iyo fadhiyey xarin daraawiishta khaafiyad qur-aan buu ahaa, soo xajiyey dhowr isagaba xaq iyo baatil goob kala xariiqnaa. xaaraan hadduu yahay fardaa kuma xaraansheen, wixii lux maxfuud lagu dhigay iyo xaakinkaa werin ifta lama xujayn karo ninkii xita weerara. waa xuduudka somalilan. gabaygaa farahlaanteer baa lahaa, gabayga kalena gaxnu maxamed cabsiya lahaa, aniga aabahay cusmaan gaxnu maxamed cabsiya gabya allaha u naxariisteen harjama allaha ka waraabiye oo halgamaa ahaa. xoolihii ugu horreeyuu aabahay hayay guryihiisi iyo hantidiisiiba wuu xaraashay, baraagiyo geelba wuu xaraashay qarannimada somalilan. reer miyigu habeen jiray. aabahay wuxuu ahaa ninkii rasaasta ku riday boole gaarkii faarax salaad gaani in afmadoobe magaalo yar, waa ninkii soo saaray masalo dheer kama dhicina dumar iyo ciyaar baa qaylinayay. wuxuu yidhi marka aabahay cusmaan gaxnu baa gabya, aabahay cusmaan gaxnu maxamed cabsiya gabya, allaha u naxariisan hajana allah ka waraabiye, anigu axmed cusmaan gaxnu maxamed cabsiya baa gabya, awowgay gaxnu maxamed cabsiya gabya, waxaan ahay nin suudaanta oreya oo ka soo jeeda aniga iyo beeshaygu iyo somalilanba qadaad weyn baan la hadlayaa. anagu diin baa layga faa'iidayaa, salaada ha la ilaaliyo, dadka jilocsan ha la ilaaliyo. maalinta ay tahay baan u malaynayaa 20-ka bishanna carafo oo maalintii la taagnaa yaan la ilaawin. sanadka bishan sanadkeenu ku jirnaya ka dambeba dembigiisaa la dhaafaa. aabaha iyo hooyaday baa igu barbaariyay iyo kitaabka qur-aanka ashhadu an laa ilaha illa huwa ashhadu anna muxamed rasuulu llahi muslim muslim mubaarak caleh. ilaahay baan qarsanahay iyo kitaabka qur-aanka iyo nebi maxamedba ha la sheergareeyo komitiinaha laga bixiyo. inamada qaaliga hablaha qaaliga reer somalilan ee maalin walba sheergareeya asxaabteeda soo dhawaada welcome sidhoon soo fadhiista. waxaan ku hadlaa luqadda somalilan ee britishka, waxaan kaloo ku hadlaa luqadda carabiga ee qur-aankeenu kusoo degay, waxaan ku hadlaa luqadda ingiriishta, waxaan ku hadlaa luqadda germany asbaraqayn dooj in germany deutschland of mah bartaydii baana ku nabad qabaa. waxaana joogaa germany deutschland berlin hakana hor dhicina najidooyinka hordhaca. nin baa nahay aan yurub 10 sano degan 2018 kasoo shaqeynaya abudabey. dagaaladii beelo markay bilaabmeen baan u dhoofay anigu abudabey iyo sacuudiga. 2010 waxaan ka yimid abudabey, 2017 waxaan ka yimid jidda, 2017 waxaan soo galay yurub. afrika waxaan tegay jabuuti, etoobiya, suudaan iyo libiya. yurub meelaanan ka tegin jermani faransiiska ilaa sweden ilaa ingiriiska ilaa yurub maraykan canada australia qurbaana waan ka ilma dhalin, qolqojow iyo qurbajowba waan ka ilma dhalin. dhal wadaad baan ahay, dhal mujaahid baan ahay, mawaadi somalilandara baan ahay, anaa somalilandara, hooyadii baa somalilandara, aabahay baa somalilandara. aniga diin baa layga faa'iidaa, gabay baa layga faa'iidaa, taariikh baa layga faa'iidaa. wuxuu yidhi gaxnu maxamed cabsiye, wuxuu yidhi gaxnu maxamed cabsiye raagu ina siciilay aadoo ruuxa la gumoodo ruuxaygana qura marka daba rako cagtay hadday reebayaan waxaa la maray rabadiintoodii. waa dowladdii somalilan ceel ku dhacday. raagu ina siciilay adoo ruuxa la gumoodo ruuxaygana qura marka daba rako cagtay hadday reebayaan waxaa la maray rabadiintoodii. raafaqad aad weyn intay qalan lahayd, ramad miyay maashay raxaraad intay mudan lahayd, reer dhar mawtalisa rogmadeen raggay sheegayeen tanina maw raacday ruudnimaan ka dhalan baabaee mauga raagay milaka wuxuu ruudnimaan ka dhalan baabaaye somalilanna waa taa ma soo noqonayaan ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan. wadahadalladii ka dhacay ingiriiska sax bay ahaayeen ee soomaaliya iyo somalilan, wadahadalladii ka dhacay tuqriga ninkaasi ku jira life baa ku jira adeer life baan ku jiraa. intiina gacanta soo taagaysa intiina qoraalka ii soo qoraysa waanadi arkaa inaan idin soo qabtaan rabtaan. waqtiga igu yar halle halayga ahaado halana sheergarayo komitiinaha laga bixiyo. wuxuu yihi gaxnu maxamed cabsiye raagu ina siciilay aadoo ruuxa la gamoodo ruuxaygana qura marka daba rako cagtay hadday reebayaan waxaa la maray rabadiintoodii. raafiqad aad weyn intay qalan lahayd, ramad miyay maashay raxaraad intay mudan lahayd,
reer dharmo talaysay ragmade ragay sheegayee tanina ma u raaday ruudnima ka dhalan baabee ma uga raageeyay marka wax ruudnima ka dhalan baabee ma uga Soomaaliland nimeeyay ciidanka Soomaaliland ma soo noqonayaan lacagta Soomaaliland ee qaramada midoobay aanu xaq u leenahay hadii ay nasi waayaan qaramada midoobay anagu lacag siisan maayno ictiraafka Soomaaliland madax banaanida jamhuuriyadda Soomaaliland hadday Soomaaliya Soomaaliland wada fariistaan iyo hadaan wada fariisanba qaranimada Soomaaliland ka noqormayno Soomaaliland qiyaamo saas ugu dhacaya oo lagu ictiraafaya Soomaaliland saas lagu ictiraafaya hadii kale saas uu qiyaamo ugu dhacaya madaxweynaha maanta joogaya kuwa iman doona toona ma bedeli karaan qadiyada Soomaaliland iyo xisbiyada iyo baarlamaanka iyo guurtida naag ararto muqdisho tagta iyo garowe oday arara oday goosta loo joojin maayo laakiin Soomaaliland waxa looga baahan yahay xukuumadda Soomaaliland inay la timaado saami qaybsi buuxa beesha dhexe beelaha kale dadka laga tirada badan yahay innamada hablaha nin iyo naag ee dumar barreer Soomaaliland in la siiyo saami qaybsi buuxa madaxweynuhu waa in la yimaado saami qaybsi buuxa wasiirada saami qaybsi buuxa xisbiyada saami qaybsi buuxa dastuurka Soomaaliland waxa laga bedelayaa qura inaanay saddexda musharax isaaq noqon saddexda guddoomiye ku xigeena inaanay isaaq noqon intaas uun baa laga bedelayaa calanka Soomaaliland lacagta Soomaaliland madax banaanida Soomaaliland waa lama taabtaan iyo qaranimada Soomaaliland meel ka taakala joogtaan qolqol joog iyo qurba joog baa la sheer gareeyo waa raqa dhaqaaqaysi waa axmed cusbeen gaxnu waa guddoomiye dhalinyarada Soomaaliland ee hore waa boqorkii dhalinyarada Soomaaliland ha la sheer gareeyo kumu tiraha laga bixiyo waa maalintan arsan jiray weeye waa maalintii ninkiiga abyaray oo jiray weeye waa maalintan kiisa rimaya qaadi jiray weeye dhaqashiyo marbay ka yihiin dharagtu xaaraad nidhilba xaq qorad qarsaday dhaqayadeed maal dhashaaday dhashaa xaatada dowlad haabi $12 million baa laygu baayaa oo faqasta ugu baayaceen qolqoljoog iyo qurbajoog difaaci maayo anigu qaranimada Soomaaliya qaranimada Soomaaliland baan difaacayaa mid faransiis ka soo hadla mid gudaha Soomaaliland jooga mid dabadda jooga Soomaaliland loo joojin maayo mid iimaan la oo $100 qaatay naag iimaan la nin iimaan la mid garac sheegtay oo faransiis ka soo qeyliya cidna loo joojin maayo marka kan waashay isaguna sheegta mid tajalmaan ee faransiiska jooga ee kiniinka qaatay waraaqaha la wareegaya anigu 2017kii baan sharciga jarbal qaatay waan ugu horeeyay kharabada faransiisku seexan jiray walaalkii baan ka soo diray anigu Germany aan ka soo diray Deutschland kala fadhiya la soo hadlo maalin walba waan waalan oo ay dadkoodina qaban waayeen mar mar reer buu sheeganayaa dowdul baanta reer la yaqaan buu ahaayo habarta ay dhul baantay Isaac iyo Soomaaliland way is yaqaaneen naag baa laysi waxa weeyo nin habar heray islaamihii loo oran jiray magaraysay gaboobay walla weyntiyay wax ahaan jiray koonfur iyo meelaha ka yimid shaw naag horaan oo arago deetal mar boqol ay u sheegataa taasuun buu mala helayo mana naag horay si horaba ismay arag kaxuna midnama qaran la baxay ee dawarsada ee kiniinka cunaa marka Soomaaliland $100,000 baana siisanayn $100,000,000 baana siisanayn halana sheer gareeyo kumu tiraha laga bixiyo qolqoljoog iyo qurbajoogba waxaan leeyahay weliba dadka laga tirada badan iyo shalay hadlayay ama ku hadaya codka dhalinyarada Soomaaliland bariya galbeed ba reer Soomaaliland waanu garab taagannahay haddaanay dhalinyarada Soomaaliland qolqoljoog iyo qurbajoogba aro a boqorkii dhalinyarada Soomaaliland saami qaybsi buuxabay u baahan yihiin in la siiyo dadka laga tirada badan yahay ee shalay hadlayay xukuumadda iyo xisbiyadooda hoos u weegaan iyo guutida iyo baarlamaankuba halana sheer gareeyo kumu tiraha laga bixiyo wuxuu yidhi gaxnu maxamed cabsiye wuxuu yidhi nin madoobi gaalada cadow isaga masaakiin maraaba oda geed hadduu maaci leeyahay geelaba kuliskiiyo midkiiyo meydha qaaw shalis ma murmaana habar yoonis caynaashaba madaxtidoodii waa wada magool midhaha daaro garaad faarxaba madaxtidoodii buu ma ka yeesid ma ka may wuxuu midhaanno ma ka yeesid ma ka daahir iyo muuse iyo aadan markay qolaba magac sheegataad maqashay reer raage hadduu ruux mataba leeyahay oo loo masoobayo ama ma hadal leh cid baan igu banaagay markay murugto nimankaana kula maagan baanahay markan maqnahay baa nin kale loo mushxaradaayo ma raaciliyo caawaba waa maqdarad weyn buu cadad buu ka yidhi lixdankii awoogay gaxnu maxamed cabsi gabyaa baanahay aabay isna gaxnu ba gabyaaya anuu axmed isbaan gaxnu ba gabyaaya awoogay gaxnu maxamed cabsiyaa gabyaaya maxamed cabsiyaa aniga iyo awooga isbaan gaxnu maxamed cabsiyaa dhalay axmed isbaan gaxnu maxamed cabsiyaa ahay gaxnu maxamed cabsiyaa aniga anigu ahaanay axmed isbaan gaxnu maxamed cabsiyaa isbaan gaxnu maxamed cabsiyaa dhalay gaxnu maxamed cabsiyaa aniga iyo awooga
محمد عبسيه نك هشا هشا لبيعها كرجولي الرجال عينها شيء أنت كوسيين الجيل أوضة صاري أيوها محمد عبسيه هل كعود ويني الجيل كسر العجيج فقشت أيوها مركع دجال كنت على البورد بقى كتعب قلي كيو قرلوكت بقى كتعب قلي وحن كتعب قلي إلا برؤو إلا لسعانوت وحن كتعب قلي إلا حدودك إلا عينبا ما أنت مدافعي ده لك سو قبر أي عينبا قاعدين عطا تفاني كسو تشيدني إيه نايتين كهاني كان المادير كهين إنت كنت تشيب كعبد وندفور بان لسعود دفتر كبربرية حوكة دفتر كحوكة بربرية لانو كشقية كل عصبة كسو شقية شيلها سلام لما كسو شقية برو انا نو عسكري كان هايو كسو شقيه ادر غونعد يو اوندكا يي خرد مدافعده يي قايبته يي كلها يو ان هولا غود شي دا سوند ما كسو شقيه رغي ما قوريغي ما كديبي مغالا يري قورياله يي حجيري يخود قوريغي ما كديبي برو حتى ما كراته عيدمدي ما كليس قرمينينا يي ان ودك لا هاجاجينينا barta baars digaan kaga haray anigu maalinta waxa la hoggaaminayay ninkii loolan tiray jabiye reer raage ninkii ina kaahin iyo ninkii axmed faarax reer biniin ee abdullahi biixi loolan tiray bartaas kaga haray baarsiga ayaan kaga haray anigu waan in Soomaaliland xabad ku ridmayo taladaana ah ilaahay bay isii ka soo kora aabay Cismaan gaxmay oo in reer Soomaaliland xabad ku ridmay wadigay qoraan urur ridmo yar Soomaaliland xabad ku ridmin laakiin dalka أنا أسوأ هالجبل يهويه ذي أباه يقرأ كسماء اللامبا. نل مشاهدة بعدها إسلام لسوء شقيق. and هل من دجال يو دولار يو إن كاهن يو حصل على أبكر حتى ما هيسمع على أبكر حصل على أبكر يو هرجس أنا ما كاتشو. برجع يدرر وين كسوء شقيق هذا. دكتور كحول جي الله ما قال إذا كسوء شقيق بربرة. برو عن كسوء شقيق يهولا جيب. أدر بور يسيع على كسوء شقيق. adeer waxaan ka soo shaqeeyay ila laas calood ila qeyr gaab ila bro adeer hal sheer gareeyo kumutinaha laga bixiyo nabadaana qaana habadaana qaana olaadaana qaana nabadaana qaana jarnimadaana qaana walaalnimadaana qaana waliga baan ka noqonay diinteeda islaamka waan ilaashanaya qaranimada Soomaaliland waliga baan ka noqonay lacag baan siisanay maal baan siisanay inamada qaaliga habla qaaliga maana wal sheer gareeyaa en wuxuu yiri ninkii loo jiray qaata balas umurtee masarida cad wa gaxnum hoos asiye walaalkii oo baad raga ayaga wa abay usmaan gaxnum ba gabyaaya wa kiila roorta lama rabayigeeda fooralo hooyadeedii raaxo abaheedii riid walaalkii rijaal ruuxna aan daryeelin hablihi runta aha laba reer walaalays ee Soomaaliland amri raage yanu reemayaayo roonka iyo reerkii rawas kaba ka deeyay adeer gabayga nooc walba uu naqaana adeer dal mujaahid baan u dhal wadaad baan abay soo kitaabka quraanka akhriyay kabooday برأي مغالية تكبود أذير إسلامنا وعيكا دتي الله هم نحريستو دالك إياقارك وحي صور رانا وإلاقا قردنا يهي ديت إسلام كان واحد تري مرئي الله بأي يسدح بقارن كان ورنبا عيل خدا عيو اللي سوء عليي دولة صومالية نوما أصبا شانتي صومالية نوما أصبا إتبه هردع بانو كاهين لكن مانت لكن مانت كان نقول مينا قراني مادة سومالي لان لعق بان ناسي سنين هانتي بان ناسي سنين and madaxweena Soomaaliland madaxweynayaashi la dooray jiray kama duwana saami qayb sidoo xaba looga baahan yahay halala shaqeeyo madaxweynaha gudoomiye guutida halala shaqeeyo dad baan maqlaayay meelaha ka yiraahay gudoomiye guutida Soomaaliland bay saasiray saleeban nur isma asirin doorashada dil laga helo buu ka degaya guutida inta ka horaysana waa gudoomiye guutida Soomaaliland aan laga daba wada jirin anigana la igama daba yiraaho waxaan ahay gudoomiyihii boqorka dhalinyarada Soomaaliland toban sanado baan ahay gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliland imkana waxaan ahay qolqojoog iyo qolqojoog baa ilaahay baa boqoray boqorka dhalinyarada Soomaaliland hala sheer gareeyo kumutinaha laga bixiyo waxba ma soo haystaan karo oday xageeya aha allah ya mahallaha la yaa dawladda gacan ku rim iska muqdisho waxba ma soo haystaan karo oday xageeya wallahi ilaani Soomaali inteeda kale iska celin karin Soomaaliland waxba ma soo haystaan karo oday xageeya wuxuu xoradku uga qiiqaya xoon walaala ah حسن يا حسين بقى وجا حير ولا يهين حلفوي كي هربا وين كان حبالبين أيوك وجودي أيوك وجودي أنا إيه وين كان أنا إيه هبرتي ولا وين وينيت يا ما هتاع وصي والدينتي وهو كجودي نقصي يا مربي كاي هدرت حرام
ندر بها قرد قصري دقيت المال دشادي دشاحة دبرتها أدي هدو در مختار إذا تمر كان دعين لها جيل يجا بديك عادة لك أهلي يجا بديك عادة لك أركيون يجا بديك شاها لك أركيون ديك عادة له دقشي أمر بكاي هندرك تحاران ندر بها قرد قصري دقيت المال دشادي دشاحة دبرتها أدي هدو در مختار إذا تمر كان دعين لها جيل وما أنت أن أرسل شري ويهي وما أنت نك إجا أبيري وأي نك إجا أبيري وقذاد وين وفقش ودولتك عكرمسك ومقدسه وجروي وحجري وما أنت أن أرسل شري ويهي وما أنت نك إجا أبيري أي شري ويهي وما أنت أن كيس رماية قاد شري ويهي قلت ماذا حوينا سوماليا حكومة سوماليا حسبية سوماليا برلمان كسوماليا أدير مس كمان نقول كلام قرن لماذا سوماليلان وعدك سوماليلان أضيبان السلامي هبربان السلامتي إسلام بان السلامتي وحاسافري وريو وريونا إنسان هذيل سومالي سوماليلان وضافاريستان هتاني ولي قط وضافاريستان قرن لماذا سوماليلان أنت دولي تجوكتو أما ساس الله اعترافيا أما ساس سوقيامو ودعيا ما أنتنا إنما يهبل غير سوماليلان أهور دع كأهور دع أيامه هينا أشيد هور تجوعة وسوماليلان بريا كمبيتا يا وهو كيوري نك حريد يفردي حر وهو كيوري فرح لانشير سيد آرك اللي بقى أيام الهدى فردي وام تاك حيا وحال لانشير اللي يدبوا اللي بين تجارة الله لا ما إسلام حكوا الله أن تقول دير لق مغيور وارح ترك الله بكون ديرة لان ديرة نحكي سجلي كوهان سيد وادي جي ويني كان لير أستري هاي الله لنا دمت شو أمين الله مكان مرة الله بنت يشرق موتلا بودم عشان لقط فرصك والله تي الله ترافع بينادل على قمر بحطورة الله لبا أدر محمد عبسية سيد عود با كفاشطي ويقول محمد عبسية لغا صوتي حيرا يحود أدر دقال في فارح عبد الله أنو اسبرانو قداد ويني أنو اسبرانو مقدسوي أنو اسبرانو قروبو أدر هذي نويدية أدر هذي نويدية هبرتي ولا وينو ويني إيا مهدان وصي والدين تي waxay tiri aniga oo kooda ku kii ahay orgobay karta faartana kayd loo keenay ugu soo kuday waxa madax xabada ragii aad aad raas la dhacay maantana way joogan adeer usmaan gaxnu bay dhalay abdullahi suufi ba adeer ka yah jabiya adeer ka yah ragii dhaqaaqaysi jabiya wuxuu aha maalintii burca la soo galay saacadana burca qabana ma bar galay oo raas madax kala dhana abd al-aziz ali barre in xaar ku fool dhaqday markaan aad aad dilay moorgana ka soo booday hargeysa aba adeer أي كنا على عاد عاد أدر ما قي رئيسني قل قرتشوك بعدهن قل بتشوك بعدهن أنا قبيلية قبيل بيت الإسلام كان كواي قبيلنا وحنا كواي سمالي لاندر نيك هو جدي مركز سمالي لاندر هاي سمالي لاندر هاي بري يكال بيت با أبي يه سمالي لاندر أيو سمالي لاندر يا تذكر ولي قلت ويس قرسية وحكي جحنو محمد عرسي وحكي لي للمدرب قال هذا عاد بس كم ساكن مرابع هذا جهة الدين ما عليه يهي جهة بكل سكية مسكية ما يلقى وشلس ما مربانا هبر يونس عينا شبه ما دحتي لودي وابو ذا مقول ملا حتى رضا كراف فارخ وما دحتي لودي منك يوسف منك ملانو منك يوسف منك الظاهر إيا موسى إيا آدم مركا يقربا مقع شاكا تاز مقصير رير راقب يولي هدو الرحمة تفد لجو اللوم السوبة أيو أنا ما هذا اللي عدبا نقوم من ناقين ما هذا اللي يعاوبا ومغدرا ويني مركا مغنى هيبا نكرا لوم شعرنا مركا مغنى هي أيان نكر الله مش حرضا بيقول جحنم محمد عبسي وحنا هذا يوم بتجو يقذاد ويني مركان ما قهي وحول جحنم محمد عبسي نين بدو الرجال عاد قوي سكر مساكين مرابا وذي كيت الدوم عليه يهي كيلا بكل سكية مسكية ما رقاو شرس ما مر معنا هبر يونس عينا شو ما دحتي لودي وابو دم قال مراه دارو كراف بارف ما دحتي لودي بوي مرانا ما كان يوسف ما كان طاهر يا موسى يا آل مركي قلبا ما قعش لقته عاد ما قشيت غير راجي هدول روح ما تبدل يجي قلهم مسوي بيو أنا ما هذا اللي عدبان يقوم الناجي مركي بروكتو لما كان نفلو ما جنبنا وعبرته وعلاته وحبته مركي بروكتو لما كان نفلو ما جنبنا هي مركي ما غنهاي وأني كان لهم مش عرضاي ومقدرة وين ما هي عدي عاوبة وعدم بكمل يا إنجليزي أبي أسمان جحنو يجي جحنو بروح يكون له في جلال باسبور كيس ماريلان أبي يكون له في باسبور كعقوري مسكا إيه مقدسه أنا كمان له في يا ما هي عاوبة ومقدرة وين بيجي جحنو أنا ما هذا اللي هبرت على قوم الناقة أنا ما هذا اللي قد أدوين يفقش أيام قوم الناقة أنا ما هذا اللي يا وهو كويل قاتش بلس
umartay masarida cad waa gaxmiga walaalkii iyo maqarrigii joogay mararada oo una jaamaco waa dawladda ku dhacday ceelka aan soo celinay mararada oo una jaamaco midiyaa dhaameel magli aadaxba ugu qaaday oo maagay kii waday mararahan oo lagu saaray oo meel u dhaansaday waan la ila maagina adduun meel walba u maray hadda qalmahayga cashada qoricadkan dhiibay ama aan qaadigii aabahay qaata taladiis waa lixdankii hadda ayaan ka wadaa gabaygo gabayada waa ka saaray localka waxaan qabadsiiyey muqdisho iyo dawladda gacan kurimiska ah ee muqdisho ee labeedka ah ee beebeega ku dhex kaadida wuxuu ku yidhi qaata balas u martiyey masaarida cad iyo maqaragii joogay mararada cunay jaamaco midhiyaa dhaamici magli aadaxda ugu qaaday oo maagay kii waday bararahaan oo lagu saaray oo miil u dhaansaday waan la ila maagina adduun meel walba u maray haddaan qaalmahaygii cashado qoricadkan dhiibay ama aan qaadigii aabahay qaata taladiisa quruura xama ruugeen aanoo dhowr habeen qaday waa dawladda ku dhacday ceelka lixdankii hadhowba hog lagu bayaday baalasha indhaha oo bihii dareys baa nahay layla baalmari ninkii xiniyalahay yimaada xuduudka somaliland ninkii xiniyalahay xuduudka soomaa aad iyo aad baan salaam iyo ciidamada qaranka haddoo cabsi iyo isu tago tuluud ma waayeen inaan tuugo meelaha ka dayo tol isku haaraamo iyo inay waxay dhiibaysaan tala isweydiiya tegina maayo gurigii anoo tiicayo madhanbu ku yidhi qaata balas adeer marka somaliland soo noqon mayso cayaarna ku soo celin mayno dhanaanbani sidaa ma dheereeyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa anigoo axmed saaga xanuug jalanbool iyo axmed deeq waa boqorkii dhalinyarada somaliland meel kataa kala joogtaanba hal la sheergareeyo waa axmed cusmaan gaxnuug jalanbool iyo axmed deeq waa axmed cusmaan gaxnuug maxamed cabsiiye waxaa dhalay cusmaan gaxnuug maxamed cabsiiye waxa u awowa gaxnuug maxamed cabsiiye waxa u awowa maxamed cabsiiye hal la sheergareeyo kumutinaha laga bixiyo kumutinaha laga bixiyo intaas ahayna kala gaadho qolqoljoog iyo qurbajoogba hal la sheergareeyo aad iyo aad waxaan u salaamayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda somaliland ogaadeenna waan ka xumahay hadday habar jeclo laayeen oo isaaq laayeen ogaadeen oo aanu u dulqaadannay oo gobonimada ilaalinay raggii goday tegay habar jeclaya isaaq bay ahaayeen iyo somaliland ee ka soo noqday goday maanta intay waxaan leeyahay dagaalkaa ha la joojiyo dowladdiina la shaqeeya xabaddu waxba ma sheegto qarannimada somaliland waa lama taabtaan qolqol joog iyo qurba joogba waa axmed cusmaan gaxnuug boqorkii dhallinyarada somaliland maanta somaliland waa diideen soomaaliya waa diideen soomaali waa dhibteen ogaadeen maanta waxaanu leenaha annaga hadaan nahay habar jeclaya isaaq iyo reer somaliland annagu waxbaanu idinla qabanaynaa waanu idin soo dhoweynaynaa dowladda waa idinla heshiini siinaynaa arrinka waa idiin dhammaynan haddaanna qarannimada somaliland gacmo furanna waanu idinku soo dhoweynaynaa ayaan leeyahay qolada ogaadeen dadka laga tirada badaya somaliland iyo dadka cabanayana saami qaybsid waxbaa loo baahan yahay xaafaddii bay soo yaro garaacday waxaan idin leeyahay qolqojoog iyo qurbajoogba ha la sheergareeyo qarannimada somaliland ha la ilaaliyo diinta islaamka madaxbanaanida somaliland madaxbanaanida somaliland qarannimada somaliland intaba ha la ilaaliyo waa axmed cusmaan gaxnuug jalanbool iyo axmed deeq waa boqorkii dhallinyarada somaliland qolqojoog iyo qurbajoogba dadka laga tirada badayana waxaan leenahay lacag aanu qurbaa ka soo dirayno waanuna somaliland ku burburiya ma jirtee sidiinaanu idiin caawinaynaa dowladdana waxaanu kala hadlaynaa iyo xusbiyada iyo guurtida ba iyo baarlamaankaba inaa saami qaybsid buuxa ka heshaan dadka laga tirada badan yahay iyo somaliland bar iyo galbeedba somaliland bar iyo galbeedba saami qaybsid buuxada xukuumadda looga baahan yahay ee ribootkii burcana waxaan leeyahay ina muraad iyo xukuumadda somaliland ba gacanta ku soo celiya haddaydna furaynin lacag baanu hayna haddaanu reer burci iyo reer somalilandba waa boqorkii dhallinyarada somaliland qolqojoog iyo qurbajoogba ha la sheergareeyo waa dhal wadaad waa dhal mujaahid axmed cusmaan gaxnuug jalanbool iyo axmed deeq waa boqorkii dhallinyarada somaliland ilahay baa boqore axmed cusmaan gaxnuug qolqojoog iyo qurbajoogba waa boqorkii dhallinyarada somaliland axmed cusmaan gaxnuug weeye ha la sheergareeyo ha la sheergareeyo kumutina ha laga bixiyo waa axmed cusmaan gaxnuug intiina qoraalka soo qortay intiina gacanta soo taagtay waan idin jawaabi doonaa waana idinla soo hadlayaa hablaha qaaliga reer somalinamada qaaliga ha la sheergareeyo kumutina ha laga bixiyo qarannimada somaliland waa lama taabtaan qarannimada somaliland waa lama taabtaan lagamana soo noqonayo qarannimada somaliland lagama soo noqonayo qarannimada somaliland 26 June 18 May ictiraaf raadinta haddii qiyaamuhu saa ku dhacayo saasaa lagu ictiraafaya haddii kale saasuu qiyaamuhu ku dhacaya somaliland waa lama taabtaan madaxbanaanida jamhuuriyadda somaliland somaliland naga cudlama nihin waa axmed cusmaan gaxnuug boqorkii dhallinyarada somaliland qolqojoog iyo qurbajoogba waa axmed cusmaan gaxnuug halkiisa ku nabad qaba ilahay baa boqore ha la sheergareeyo kumutina ha laga bixiyo aad iyo aad baan salaamaya hablaha qaaliga ee nabada qaaliga reer somaliland ha la sheergareeyo qarannimada somaliland ha la difaaco
ميرك تاكرتو قلقتو يقبتو واحد اسمان قحنوق بقر كده اسمان الله يبقى بقره واحد اسمان قحنوق هلكس كنا بالقبا هلا شير كريه كم تنا لقبتو.